warkii oo dhan. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax nooca miinada oo maanta ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Liban Laki ayaa warkan inoo soo diray. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, ayaa baaritaano ka bilaabay gudaha magaalada Jowhar kadib qarax miino nooca dhulka lagu aaso ah barkanimadii maanta ay ku qaraxday xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar, gaar ahaan maqaaxi lagu shaacabo. Dadka ku dhaawacmay ayaa 4 qofood ah, oo ay ka mid ahaayeen 2 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada kalena ay ahaayeen dad shacab ah, halka dhimashadana ay tahay 1 qofood. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy iyo taliyaha nabad sugidda degmada Jowhar Cali Xasan Maxamuud Cali Dheere ayaa tagay goobta uu qarax ka dhacay, iyagoo sheegay inay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga. Taliyaha booliska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu maanta qaraxa ka dhacay. Hadaladiisina waxaa ka mid ah sidatan: waa meeshii uu ka dhacay shilka, saad aragtiinba derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshaana dadka shacaba iska fadhiisto waa ujeedaadeen meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiyay waayo. Maxamed Ilaahay meeshii dadkii ayuu ku qaraxday, dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaano. Adi alxamdulilaahi si ayaka ay rabeen inay ummadda haligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa kasbada hal nabadoonaa ku dhintay. Allah u naxariisto jannada firdowsallaagi gacan kaleda la dishay. Dhaawacna waxa waayey 4 oo 2 xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa ujeedin hadda anaga iyo niso waa isla soconaa oo dhiggeyga kalantoo degmada insha allaahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedan ku jirnaa. Qorrax batari maayo insha allaahu inaan dadka si tartiib ugu soo dhex qabanno dhagar qabayaasha ayaan ku dadaaleynaa. Liban Cabdulli Maxamed, Liban Laki, Soomaali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.